بسم الله الرحمن الرحيم مركوري إله ما هاتس كله إني نعاو هكذا سوق اللي ما أنه وإنه عفال غمنا إن هالك إذا جو كرسيو مرك الله بعدنا وحن وجمع هالعلن يا عدي سواق بقابسي وسرين تركوه ريو إننا نفرد كان أما كلنا كان عاو عين يارنو أما كور السلام يا سناتر عبد الرحمن قدوميها قبل كأبسلان ما يركا نقال قبل كتبدا نقال جروي يو قدوميها دقمدا إيل يو أغنيها الندى ولماذا يو حقرت هالك فردية يلا يرضى با سلام كبعدي سيدا كأركيسين وربحنتا أما هذا اللذا مدحدي أما ضياشي جوهري وحن دوني يعير إنان برتافته باكراوند كأما مهمة هوش أنا نوفر إذا سوء برابطي يوحك صوبحي سيدا الله سعطان بشي لحد ديسمبر تدبدي دي استدي دي لالا يتوانكي وحا حيبها البطلان لشيغة إني كسو وجهانتاي dabay roobab dabay la wata oo power cycle la yiraado iyagoo xoogeedu uu ama centerkeedu uu yahay deegaanada ay inuu ku soo beegan yahay marka la soo dhaafana uu suuj iyo garmaal iyo inta la aqbala ay xoogeedu tahay iyo iyadoo dacaladeeduna ay gobolka gudufu ay gaarayaan waxaa halka la sheegay in markii lagu qiyaasay in midug gaadho oo garaacad yahay halka nasiibna garaacad iyo eeriyada ilaahay uma duwin oo ma gaarin laakiin sidii loo qiyaasay waxay ku dhacday eel inay ka bilaabato oo xoogid hala ka bilaabmo ilaa gartafu ilaa laas qoray uu gaaray arintaas markay dhacday waxaa abuurmay xaalad degdeg ah oo gobolku galay oo dhibaatadii ay roobkaasu keeneen iyada oo runtii dhinaca kalena barwaaqo iyo roobab ay keentay dabayshaasu ama saykaloonkaasu uu keenay haddana inuu keenay xaalad degdeg ah taas oo ugu horeyso gobolka gardafu oo roobab ka horreeyey ay xireen wadooyinkii in iyana ay sii baabiyeen oo meel loo maro la waayey in ay xeebaha oo dhan ay wada gaadhay in markaa eel ay noqotay meeshii ugu horreeyey ee godoonta oo communicationkii laga waayey lamana geli kari waayey khasaaraha ay gaadhsayna dadku si markiiba degdega aan loo asaskarin ama loo gaadhin annaga markaa dowlad ahaan markii hawshaasu dhacday waxaanu qabannay kulan degdeg ah sidii dhibaatada ka dhalatay roobka dabaysha wata ay dowladdu u wajihi lahayd waxaanu dowladdu ay qabatay in loo yeero dhammaan hay-adihii ka howlgelayay puntland oo ilaa 58 hay-adood yihiin intii timid oo dhowr iyo lixda la yimaadeen in la yidhi dugurba degdega ayaa loo baahan yahay dhibaatadaas oo dee aan mar la wada qaban karin ee markii hore dadka barakacay ama guryahoodii burbureen ama dabayshuti cunto la-aanta ee godoomay sidii wax loo gaarsiin lahaa nasiib wanaag markiiba 12,000 qoys ayaa la gaarsiiyey muddo laba wiiga cuntadii markaa la hayay ilaa laasqori ilaa eel waxa kale oo gurbadka ka soo dhashay in ceelal 24 ceel oo baaba-ay oo beebiskii iyo qaar batoorada ay qaadeen in iyana hay-adihii ay balla qaadeen sida hay-adda unicef inay dayac tirto waxaa kale oo markaa ay noqotay stageka marka laga gudbo in loo gudbo stageka labaad oo ah in assessment lagu soo sameeyo si waadixa oo indhebta ah oo loo gudadegayo dhibaatadu gaadhay dadka ku nool deegaamadaas sida ay u kala daran tahay iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo nafta ku baxday waxay markaa ay noqotay markiiba gardafu oo orna godoon u ahayd
in gurmadkii culays la saaray oo dowladdu tagtay oo hay-aduhu tagteen oo diyaarad lagu tegay iyadoon dhul lagu geli kara ahayn, taas oo markaa wixii diyaaradda lagu la geeyey wixii kalena ay hadda lagu gacanhayo. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa culimada iyo dadka ganacsatada ah ee Puntland oo Garowe joogay oo loo sameeyey abiil in gardafuu wadadinkeeda la furo, oo runtii aad iyo aad dowladduna ka qayb qaadatay arrimahaas oo dhanna. Waxaa xidhiidhinayay oo go-aaminayay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan iyo madaxweynaha oo barba uu la socodsiinayay hawshu meesha ay marayso. Arrintaas waan uga mahad celinayaa arrinta eel, maadaama marka aan airport tegin dhulkiina godoonka ahayd, waxay noqotay markaa in la tago oo lasoo arko xaaladda eel iyo sida ay tahay, maadaama ay tahay meeshii ay ku dhacday dabayshu ama roobabku ama dhibaatada ugu weyn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nasiib darro aniga wasiir ahaana inaanan waqti u helin inaan eel aloo tegay meelo ka sokeeya oo badan, oo gobollo badan oo midug iyo qeyb Garowe dhugaalka badah aan tegay, inaanan chaanis u helin inaan eel tago waqtigii laga sheekeynayay beeraha iyo dalxiiska ay ahayd. Hadda aan la kulmay iyada oo aanan garan karin ma meeshan waxay ahaan jirtay ama sida laga sifeynayo. Taas waa wax aniga nasbiro gaari ah, laakiin runtii tegistii aan wasaaradda annaga oo dhan iyo senatarka oo laga horreeyay aanu tagnay, waxaan ujeedadu ahayd inaanu bal soo ogaano dhibka iyo culayska uu leeyahay. Arrinta aanu kusoo aragnay waa arrin naxdin leh, waa arrin aan qof taga mooyaane ama qof sida uu senatarku sheegay iyo guddoomiyuhu horey u yaqaanay eel iyo dhalasheeda iyo sida ay ahayd iyo maanta sida tahay aan la qiyaasi karin. Waxaan kusoo aragnay in biyihii xooggoodii sida loo sheegay inay magaaladii wax badan ka bedeleen, dhalasheedii iyo ekolojigeedii iyo jibograafikeedii wax ka bedeleen. Waxaa abuurmay in ay guryo fara badan ay burburaan oo ay baaba-aan oo ay ciidda raacaan. Waxaan aanu soo aragnay oo aan dadku fahamsanayn in dhulkii biyaha xoogo la dhaqaaqay in dhulkii dhaqaaq sameeyey, dhul gariir maaha, laakiin biyaha markay gudaha hoos ka socdaan dhulku dhaqaaq buu sameynaya. Taasina waxay abuurtay in guryo badan dilaacaan, ay boholo abuurmaan, oo maanta dad kale oo ka fogba meeshii beeru ka beeyeen oo kor ah guryihii laga saaray oo aanu dhahay kusoo aragnay. Waxaanu soo aragnay sidaa la sheegay warbixinta 250 beerood oo halkaa ku baaba-ay. Waxaan yar u taabanayaa aniga oo yacni dib u eegaya dadku inay fahmaan biyaha sprinkleska ee ka socday daawad oo biyo joogta oo aan goyn waxay abuurtay markii magaalada jembigeeda ama toga dhinaceeda la tegay in biyihii soconayay laga faa'iidaysto oo reer waliba intii ku beegnayd uu ka samaysto beer farming oo ay markaa khudradoodii iyo wixii ay kaleeyeen muddo ilaa 100 sano iyo ka badanna ay beerahaas ku noolaayeen. Beerahaasoo mar keenayay bilic iyo qurux iyo dalxiis, marna keenayay nafaqada inay la dagaalamaan oo dadku ay nafaqo helaan oo khudrad ay helaan, oo ay dhici kartay sida taariikhda lagu sheegay in barannada ka baxda ama hawlaha ka baxa ay ilaa gobollada kale soo gaari jireen waqtiyada qaar. Beerahaas markaa ayaa baaba-ay oo ilaa 200 dadkii ku noolaa ee beeraha ka manaafasan jiray marka laisu geeyo qoysaskii iyo dadkii ku noolaa ilaa 600 oo qoys way gaadhayaan, iyo 100 qoys oo ka shaqeeya dad oo ka shaqeynaya shaqaalaha ka ahaa kuwii lahaa ee ka shaqeynayay waa kuwo kale oo u soo camal doontay oo shaqaala ka ahaa oo maanta cidla taagan oo iyagu maadaama ay shaqaala ahaayeen beertiina baaba-day maanta meel aan haysan. Guryihii baaba-ay oo dadkii ay ka baxeen. Waxaa kale oo cimilada ka mid ahayd webiga ama qawriga dhinaciisa had iyo goor waxaa ka baxda, baddana waxaa ka baxa geed la yidhaahdo mangroof oo kalluunka iyo waxa badda ku jira ay ku noolaadaan oo ku harsada oo galaan oo badda qawrigeeda ka baxa.
togagana dhinacda waxaa ka baxa geedka la yiraahdo maxaa dhuurta oo ah quruxna leh milixda iyo biyahana u adkaysata oo meesha ay ka baxdo hadiyo goor meel biyo leh oo milix la ay tahay taas oo markaa qayb ka qaadan jirtay inaan dabaylaha markay kacaan inaan environmentku aana burburin oo dabayshu aanay wax yeelin oo iyagu ay u noqdeen bustayaal bustay u noqotaa dhuurtu togaga bustay u noqotaa tiina maanta daadkii uu qaaday waxaa abuurtay markaa markii uu abuurmay ciidii sore iyo beertiiba baxeen in dhagax soo baxay dhagaxaasoo maanta aad la garan karin meeshu inay beerahaad iyo in kale waxaa abuurtay in bacaad ay keeneen biyihii oo bacaadkii biyaha ay keeneen ay buuro noqdeen oo wadooyinkii xileen oo runtii ana aada uga mahadnaqa iyo maamulka degmada iyo dadka reer eyl oo iyagu gacmahooda wadooyinka ku furay oo aan helin wax gacana waxaa muuqatay dhowr hay-adood baa markii ugu horreysay maalmihii hore tegay inkastoo aanay gaadhin oo s f iyo n c a iyo ka mid ahaa n r c iyo hadba iyagoo oja ay xiriiraysay laakiin iyagoo asasbadkii ugu horreeyay preliminariga ah ee dadka nafaqada u baahan ama cuntada u baahan bay kasoo sameeyeen kii kale ana ay weli way wadaan oo maysoo dhammaystirin annaga markaa wasaarad ahaan tegista aanu tagnay waxay ku qototaa inaanu annagu bal soo eegno economically iyo environmentically sida ay wax dhibaatada u taagan tahay taas oo aanu soo aragnay dhinahay ku soo aragnay haddana aanu diyaarinayno assessmentkii oo dhab ah oo qoraalkii ribootkiina aanu si dhaqsaa u diyaarinayno taas oo aanu la wadaagayno dhammaan hay-adihii puntland ka howlgelayay annaga oo wasaarad ahaan anagoo wasiir ahaan aan guddoomiyaha gurmadka ee la magacaabay ee arrimaha xiriiryana aan ka mid ahay wasaarad ahaanna iyo haysato oo shaqadii wasaaradda ay tahay oo deegaankii iyo beerihiiba waxaa soo gelaya wasaarado kale oo arrimaha gudaha iyo wasaaradda kalluunka iyo dalxiiska iyo wasaaradda howlaha guud iyo oo iyana ay tahay doorka ay ku leeyihiin inay ka gudaan waxaa markaa annaga noo taalla inaanu xiriirino wasaaradahaas la wadaagno xogta hay-adihii la isugu yeedno oo xogta la wadaagno oo dowlad ahaan iyo hay-adahaayadihiiba aanu markaa wixii ku habboonaa ama interfeshonkii loo baahnaa in dadkaa wax loogu taro inaanu dedejino oo aanu gudbino waxaa garab socdo markaa loo baahan yahay arrinta eyl way ka bax laxaad badan tahay wax normala oo hay-ada iyo dowladda iyo ka qabta waa wax ka laxaad weyn waxay u baahan tahay technology culus waxay u baahan tahay guryo la dhiso waxay u baahan tahay dadka noloshoodii in la jaheeyo oo beerihii ay yaqaaneenina dib wixii loo qaban karo loo qabto noloshoodana loo bedelo meelo kale oo ay ku noolaan karaan waxaa loo baahanyay dadka kalluumaysatada ah dhibaatadu gaadhay in iyana loo sameeyo siday dhaashashkoodii iyo dooyihii ay ku kalluumaysan jireen iyo dib loo abuuro waxaa dhici karta yaani dadka xoolo dhaqatada ah oo iyagu ka soko iyaga dhibaato badangareero badan baa xoolihii ka dhammaadeen iyana in la eego oo dadkii xoolaha ku baaba-ay iyana dib loo eego si restocking loogu sameyn lahaa xoolahoodii arrimahaasoo dhan waxay ka soo baxayaan in assessmentkaa si qoto dheer ama si qiimaysan loo diyaariyo dabadna ay noqoto anigu aan ku tilmaami karo eyl marshall blan in la sameeyo oo arrintaas loo gurmado waxaan markaa abiilkayga ku soo gudbinayaa dadka ganacsatada ah iyo culimada puntland inay arrintaa abiilka eyl marshall blanka ee lagu habeynayo noloshii dib loogu celinayo inay ka qayb qaataan annaga dowlad ahaanna inaanu doorkaygii qaadano oo wixii lagaga haboon annaga iyo hay-adaha ka howlgalaba annagoo xiriirinayna inaanu doorkaygii ka qaadano wasaaradaha kale la wadaagno ayaan aawa halkan xafladan aanu abiilkan aanu ku sameynaynaa waxaanan jecelahay inay arrintaasu aanu ka midhadhalo puntland maanta waxay gaadhay in iyadu isku filaato oo wax qabsato sidii aynu uga gudbinaynay beledweyn sida hadda aynu gurmadka gardafu ku gudbinaynay inaynu kana raacino oo eyl gurmadkeedana aynu ka qayb qaadano innagoo oo ilaahayna tawakalayna innaguna isku tashanayna inta tabarteenna ah inaan hawshaa wax ka qabano oo dhulkaas aynu doorkeena qaadano waxaan kale oo dadka la wadaagayaa isbeddelka cimilada adduunka isbedelaya wuu ballaadhay ma shan bilood waxaa australia oo dabayl iyo dab ayaa ka taagan intaasoo beerood
dadka ka dhintay inaga inagama dhiganba dadka Israa'iil ka dhintay ee dabku bilaayay inagama dhiman intaasoo bilood baa roob helin oo dhulkii gubanaya inana December baa roob ina haya oo dhulkii dhidayaa waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo isbeddelkaas wuxuu keeni karaa marka in hadda roob kale la yimaadaan oo flooding kale ay yimaadaan waa wax dhici kara arrimahaas oo dhan inaynu u diyaargarowno sidii aynu adkaysi ugu yeelan lahayn isbeddelka cimilada taana waxaan kaga bixi karaa dawladda iyo shacabkeeda oo wadaaga xogta oo wadaaga resourceka oo wadaaga sidii si wada jir ah laysu kaashan lahaa arrintaas ayaan caawa abiilkan aan ku soo gudbinayaa aan doonayaa inaan ummadda Puntland la wadaago iyo sumadda Soomaaliyeedba in arrinta eel ay tahay arrin culus oo ah meel u baahan in si dhab ah loo wajaho intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Yeah, all right.